sidaa la wada socoteenba ajadaheena koowaad wuxuu ahaa doorashada guddiga iyo jadwalka madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya doorashadiisa. ilaahay waa noo fududeeyey doorashadaani si wanaagsanna ilaahay waa noogu qabtay. ma haddaas ilaahay baa iskale labada gudoomiye senator cabdiqani geelle maxamed iyo gudoomiye ku-xigeenka maxamed kerow maxamed iyo guddiga dhammaanba waxaad intaa la hool culus adinkoo isku duuban waa laba jeera mas-uuliyad idin saarantaha. mas-uuliyaddii koowaad ee xasaanadda iyo middaan hadda maanta idinla dhiibay. marka waxaa idinlagu sugaya waxaa waaye ummadda soomaaliyeedna in ka sugayso sidii aad jadwalkaas aad wanaagsan aad u soo qaban lahdeen iyo doorashadii aad intaa u hagaajin lahdeen oo ummadda soomaaliyeed wax ay ku qanci karta oo cadaalad ah aad ugu shaqayn lahdeen. marka shirkayna maanta intaas ku saabsanaa.